نعمد الدنيا ما هنا ونعمد الدين تويان ونبي عيسى عليه السلام الدنيا أقل أقلنا ملاهين درحة عوردي سقرية وآذوا وين وفضفاضنا مسجد جرين بالليلية إن يروا مركع عوردي سأكو أسترون بنبي عيسى لها عليه السلام دربضاً وإنكم ما أنت صدى أن درك أنو لنا هاي نبي عيسى درف تربضنا ملاهين إن يروا عوردي سأكو أسترون بلها adduyadan nabi ciise aqal kuma lahayn ba la yiri markii la yiri aqalka adime wuxuu aqalkayga saqfigiisuna waa samada gogoshayduna wuxuu oran jiray waa faraashkayguna waa dhulka laba shay bu nabi ciise adduunka dusheeda ku lahaa bay culimadu yiraadeen barkin uu barkado iyo wal yar biyaha ku dhaansado ku cabo ama uu ku maydho labadaas uu nabi ciise waxa duya uu kala ku lahaa labadiina nabi ciise alayhi salaam uu ka maarmay oo iska tuuray waxauna kaga maarmay markuu arkay nin reer miya oo sacabkiisa biyaha ku cabaya kuna meedhanaya markuu arkay ay u dhawaalkani waa igu ziyadoodeena uu iska tuuray haddana maalin kale uu arkay nin baad reer miya oo gacantiisa ma aragtaanay ka dhigtay barkin oo barkaday markuu arkay ayuu yidhi ma aragtaanay barkintana waa kugu ziyado waa israafe iyadiina uu iska tuuray markaa marka nicmadan ilaahay nabi ciise uu dushiisa dhigay ee quraanka uu sheegayay bay culimadu yiraahdeen ma ahay nicmad adduye ee nicmada adduyada nabi ciise sidaa culimadu ay sheegeen buu ka ahaa oo adduunka dusheeda aqal kuma lahayn gogol ma aragtaana uu ku seexdana ma lahayn weelal uu cuntada ku cunana ma lahayn dhar uu ku babadishana ma lahayn in yaro cawradiisa uu ku astaro un buu lahaa nabi ciise calayhi salaam laakiin nicmadan qur-aanka uu sheegaya bay culimadu yidhaahdeen waa nicmada ma aragtaane nicmatulhidaaya ilaahay baa hanuuniyey ilaahay baa islaamnimada ku deeqay shareecad la yidhaahdo injiil baa ilaahay u soo dhiibay nebi rasuula ayaa ilaahay ka yeelay bal shanta nebi ee nebiyada ugu qiimaha badan leh ululcazmi la yidhaah qur-aanku sida gaarka uga waramay ayuu nebi ciise ka mid ahaa calayhi salaam qur-aankana meelo fara badan baa ilaahay ku sheegay nebiga magiciisa iyo taariikhdiisaba marka innakana ilaahay baa inagu leh اليوم أكملت لكم دينكم ما أنت أيان دينتيني إنك إني دمجتري وأتممت عليكم نعمتي نعمة دينا ما أنت أيان دشينا كتامي علي ورضيت لكم الإسلام دينا دينتا إسلام كنبا إلى حيث أني قرالي إني قلن نقضو إني دورتي بإلى حيث نقول